قيفت رون قيفت أفراد دوشة نقيمة له برامج كني فرنك إنتا طبعا ما أنت سالسادة دوشة نقيمة له برامج أني بضان إنه كوبا قضي ونقد سوكسين أيانو دوراني ما أنت قيفت إنجريش كنا سوكر ودي الصعطة دوشة نقيمة له تر بيلك برامج وحا هدرت باكستان أيان ودن كليرا دو ودن وين باكستان ودن ودل نوكليير أيو هستا ودن كم دعوة ودن مدى عالم إسلامي ويان وودن كحبنتي حتى نوكليير كأصفي سي لبهدلي ورنتي دباتو وين لوجيستي باكستان ووطن تشا كحره مركا دايكتو اسلام مركا انا اود بحدين ولي اي موقته لكن غدها حركه مع باكستان سدا وين اد اوغاته لكن سي ارنتا وركا وناكسنا قيبت بي كجرتي باكستان ارنتاس وي كبراروت شعبك باكستان وي براروغين وي كعين وي رجلجشين وانا ديار باكستان شعب كيدي وحاي هدرت مريان هير اي دونيان ان اي كعنودا كبدلان دولتهم وحا خباله ميليتري مريكان رئيس وزراء ياشا قيس كهير شريف بلاين تدوره لعكتها هستا إن إيسيس هرتاي كرين مركا داتك سوي تيستا وايو داتكا يو ميليتاري غو حابضان داتكا انتا صوليسكو داري داتكا كابضان ما انتا باكستان يدي ديلادي وقودو بيسي ايا لغا قابا باكستان وحا كسو فول دبايشا لو يقانو دبايشا دورا شادا اما دبايشا غوغا عربتا اوكري اما عرب اسبين كعضون كاسي وحالا امزيين لبن مليان ايا كابضان او قف اي كقيد قادة دونان تشد اوه ريسوا كواسو حلي دونا استمركان وفريسة دونا مقالة عاصمة دي اسلام باد سيدو كلا رقبالة قاير كود سيدو هيرك وقصو كعي دونا باكستان هدي ارنتاسي او هيركشو اي كو قوليساتو وحاي نقاد دونتا ان اي ودنكا اودان لحرايو او ودنكا لغا حرايو تدكن هو انتن اسحيستا وحين رجينا باكستان إن إيسان خلاداتك مصر كشوه كلا إيسان قلين أو آن ميليتاريقة للدنشوكين ميليتاريقة دالك هاسي يقرشياش عمران خان وحا كاميدا إنو ميليتاريقة كوبادلو دطبال نيراء أو مسقحفران أو باكستان مسقحو دي كوترتو لكن آن أضياشان ووين إي قميستاها إي قعصار كلا له يدلال كلا رقلبات كان هاي باكستان وحا أي أبا هانتهاي هاد السيدة موقتا إن أي سكوحو دو دلبات كتاتكا كإيمانا يهو قامن فيعان عمران خان وحو هاد يرتكو قولي استي سلمان كان ورباهين تاع رقلباتكا أي ونها فرطة أغاهيان إن أو كلا رفتاي سلمان كان أو كلا دراي أو كلا إردي إسناتشي إسفانزيي وچ وچ اسكو ساري اندهانا اندها اسوغلو قبتاي خير باكستان يور دادك لو يقانو خير قلبيت وحوش جيديا قدبادة شوكتا برتزا فيسبوكا ايو وحوكا جيديا هذا الله كاكن وحوسي التواصة اولا حالا شعب كيسا وحوكا لها الله رمو يبرامجي ووين وحو صوبانيقا هيمريوين حدونا يا انو سماسو غالكا تغلصو حدونا يا دالكو انو دالكا مدح بنانا دا ونقضة فريقلي مها وحوكا لو دونا يا دالكو انو نقضة دال مركاسي ميليتاريقو اي نقضان قيب كمي دا هايات وشغيصاد كونا شغيصا مبادي باكستان يسمه او ku aadan in ay dalka madaxbanaanidiisa difaaciisa dadeed dhuleed iyo markaasi siyaasadeed ka shaqeeyso balse ay san noqonin tool ay isticmaalaan dalalka reer galbeedka hadii doorasho waqtigeeda laga soo hormariyo la isku raacana waxay hilaadinayaan dhamaan hilaadiyasha waxa ay ku jiraan kuwa ayaga markaasi cadawga waa xisbiga Pakistan ay hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha in ay noqoto doorasho la isku tunto kaba la isla dulmaro hadii doorashadaasi uu dhisi karo xisbiga ugu weyn xisbiga haysta aqlabiyadda ugu badan ee shacabka isla markaana ku guuleysta in uu dawlad dhiso soo saaro xil dhibaano iyo xubno noqdo ayaa la yiri kuwo isaga daacad u ah oo markaasi mabaadi'da xisbigiisa iyo waliba aragtiyada uu kale yahay dhinaca hoggaaminta dalka iyo samanta bixinta dalka ee madaxbanaanta dalka Pakistan waxa ay kale oo ay ka fikirisaa in ay noqoto dal dhaqaalihiisu uu beeqaamo Imran Khan waxyaalaha uu doonayo waxa ka mid ah in horta marka horeysa Pakistan waxyaalaha ay soo iibsan noqdo wax raqiis ah tusaalahan Ruushka wuxuu kula heshiiyey in la siiyo gaas dabiici ah oo ka jabantan Hindiya la siiyo kale kadibna ay dadka reer Pakistan ay awoodaan inay lacagtu u kala hadho kow iyo waliba in uu helo agabka dhinaca warshadaha ee biraha ah oo raqiisa sidoo kale wuxuu watay siyaasadda ah zero problem strategy walaasi waa siyaasadda istaraatiijiyadda dhibaato la'aanta ayuu watay laakiin reer galbeedku ma rabin waxay rabeen inuu noqdo dalay mar walba ku xisaabtamaan dal cidii cambaarayaan la cambaaraya dal cidii cunuqbateeyaan la cunuqbateeya dadkan anagu nacanona kuwaanu jeclaanna jeclow waa siyaasadda ay ku shaqeeyaan dalalka reer galbeedka ee waadixa waa siyaasadda xishood la'aanta ee loo yaqaano political blackmailing in dowladda la blackmail gareeyo oo dowladda cudaad loo haysto dal dhan oo cudaad loo haysanayo oo la oranayo sidaas yeel heshiiska kaagal kaagal wadan aan rabin inuu dhaqaalihiisa isgaaro wadan aan rabin lacag sineed kaato wadan aan rabin wax soo saarka soo fiicnaado laakiin arrinta kale niyiis iyadana fiican waxa weeye bulsho ahaan Pakistan dowlad ahaan sidaas qari ma ahaan laakiin bulsho ahaan dadka statistics ka sameeya ama dadka u dirisa ama sameeya halbeegga dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaalaha lamidka
waxay sheegeen mar walba yiraahdaan nolol ahaan dadka Pakistaniinta iyo dadka Hindida ee dadka Pakistaniinta bulsho ahaan marka qoys qoys laga hadlayo householders waxa laga loo yaqaan waxa nolol fiican ayay leeyahay dadka Pakistaniinta aba nolol fiican baa la raha taasna waa lifestyle-ka dadku ay doortaan Pakistaniga waxa u baahan tahay in ay dhaqan dhaqaale aad u xoogan ay sameeyso ay wax badan ay bedesho isla markaana ay hore u socoto Pakistan sidoo kale waxa muuqata inay ku socoto ama ay liglig haystaan dalalka reer galbeedku inay si socod doonto muddo dheer ay qaadan doonto in arintaas laga yimaado la xalilo laga taqaliso la iswaafajiyo laakiinse halganku hadduu bilowday Pakistan wararkeedu maalintii waxay noqon doonaan wararka ugu badan ee caalamka waxaana muuqata in sidoo kale ay u diyaar garoobayaan TV-yada waaweyn ee Al Jazeera kale in live ka dhigaan kacdoonka Pakistan waxa uu noqon karaa mid labada dhanba aada laakiin dhanka wanaagsan ayay u rajaynaynaa waxaan rajaynaynaa dalkaas inuusan wax dhibaato ah gaarin oo isan burburin inkastoo la aamsan yahay Imran Khan waa nin aad iyo aad u aragti dheer oo freed ah nin wadankiisa burbur u quuraya maaha dadkana wuxuu mar walba u sheegaa inay si salmiya u banaan baxaan si salmiya ay rabitaankooda ah doorasho dimuqraadiyada doorasho madax banaan doorasho dalalka shisheeye ka madax banaan inay sameeyaan waxaana uu mar walba ku celceliyaa hadalladii dhexmaray safiirka Pakistan fadhiya Washington DC iyo kaliyaha xogyaha arrimaha Asia Conference ee Mareykanka wasaaradda arrimaha dibadda oo qaabilsan si kastaba u arag dalka Pakistan waa dalka mid ka mid ah dalalka caalamiga ah ee la tirsado lagu dhaato lagu xisaabtamo laakiin sida aad u xisaabinayso mar walba ha u qaadan nuclear bay haystaan ciidan badan bay haystaan waa run ciidan waxay leeyihiin intelligence aad iyo aad heer sare bay leeyihiin laakiin looma adeegsado sida ay hadin loo adeegsado umana shaqeeyaan sida ay hadin loo shaqeeyo ciidanka Pakistan iyo ciidanka Turkiga iyo ciidanka dalka la yiraahdo ma kala foga Masar inkastoo ciidanka Turkiga haddeerto dhan rabgi faraha badnaa isbedeladii waa weynay lagu sameeyay kala shaandhayntii iyo in kuwii caasiinta laga qubay badankoodii ay wax weyn ka tartay isla markaana maanta ay noqon karaan ciidan lagu xisaabtami karo oo amir toosa qaada kara oo ka qayb qaada kara dagaalo lagu difaacayo dalal caalami istaaniya sida Azerbaijan oo kale inay tababaro sameeyaan kara ma Turkiga baa sameeyay jiray tababaro dalal kale intay aadaan nabad ilaalin ay reer galbeedku u soo kaxaystaan iyo in ayaga si loo isticmaalo salfashnimo ama weeyaan ma is sameeyay jirin xornimadu hadda u bilaabatay Turkiga laakiin sidoo kale baa wadnaha farta kaga haya in dhaqaalaha burburaya ee Turkiga madaxweyne Erdogan uu yahay ninka labaad ee qalan ee miiska saaran dad badan ayaa qaba xataa in madaxweynaha dirto Soomaaliya dhacay ee talada laga riday ay taaso kale ku dhacday laakiin se ka yar duwan dad badan baa waxay maalmahan isla wadaagay muqaal muujinaya dad cadaan oo xarunta tendada fisiyoni ku jiray oo dabaldegay markii lagu dhawaaqay in uu waayay doorashada farmaajo waana dhici karta runtii laakiin barnaamij baaritaan gaar ah iyo wuxuu baahan yahay macluumaad gaar ah maadaama inaga Soomaalidu mar walba qofku meel dhow wax ka eego u dhahay oo farmaajo qofkan taageersanaysaas oo qeyl ugu raadinay saas ma waa mabaadiida dalalka laga leeyahay taa Pakistan laga leeyahay ba Soomaaliya laga leeyahay mid ka daran taa Turkiga laga leeyahay taa Masar laga leeyahay ba laga leeyahay oo waliba inaga hadirto shidaal iyo qaniimad inoo loo tirinayo la rabaa dad ay u sahlan tahay dabcan inay arrimahaas fududeeyaan in marba la helo in la raadiyo marajeenaya in madaxweynaha hadirto cusub ay u sahlan tahay arintaasi ayagana ay u sahlana doona waayo 4 sano hore madaxweynaha uu u diiday inuu u saxiixo hadirtana uu u diidi doonaa taasi rajeenaynaa mar walba dhinaca wanaagga la rajeeyaa mana noqon doonto sida ayagu ay wax u rakibeen ama u balaangareeyeen ama u qorsheeyeen inay u qorshaanato tii Allah qorsheysan barnaamijka qaybta committeeska kaga qayb qaata qaadaa dhiga sidee u aragtaan dalka Pakistan ma kula tahay inuu kacdoonkan uu guul u noqon karo haddii uu baaqi lahayd si kastaba amaan Allah.